تاسين توبي وتنلي هاوش أسان وكل شيء هايدين قبسوا وحبا كما قبسوا بين أورنتي وحان سو دوين وان كهلاي نبي تقول وان كهلاي عرب لا لازم وان كهلاي واي إنترس بالهاين إنترس هو وحه بدأ بدأ وحه لومرة شرعية أدنى كلومرة إنترناشيونال لو سي بجرا كاس ورقها إن يلا ما أنت أنا قاعد idin ka qudhiinana waxa la idin ku xantaa xalay fulu xanti sima mooyo Soomaada qaar ba wax ilaahdan awdal state movement iyaga qudhoodo armay jaran jaran ka dhiganayaan siyaasada Soomaaliland ay ku gaaraan aragtida maxad ka oran lahayd hoggaamiye isticmaarku wuxuu dabada ka riixiyay christianity ba diin baa la isku yaa dulkan diin baa lagu qabsaniyay taas aan hor joognay anoo hadii jeer taariikhdaas aanu hayna taas aan yaa runtii aan ku fadhina taas aan difaacaysa علي إبراهيم بحر وهو جاميها مانته وجامينا يا أوضل استيت موفمنت كما سقط دي مامل كسمال لأن هرتشوغا ياشي سو منصب في عن يحل في عن يسامي قيبس في عن أي كسية أدي قبل كار ده دقائق ممكن تنزل إذا مين لك قد واقع وحان وحسن هاي قوني قوصد ومدى سوماليات بانك قو أين مين لغو سحيحين رأى أوضل سحيحين مجرتو إيه قد واقع iyaga laftooda xiyoor iyo Cabdiraxmaan Tuur markii meesha laga qaaday ma gooni goosad ku dhawaaqay kuma dhawaaqay bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan barnaamijkan kooban ama wareysigan waxa igu weheliya martina igu ah mudane Cali Ibrahim Bahar oo ah hoggaanka Awdal State Movement Awdal State Movement qadiyadeeda wayii ugu dambeeyay Soomaalida inta la socota xaaladaha geyga Soomaaliyeed way ka dhiragsan yihiin hogamiyahan waxaan wax ka waydiin doonaa hadaan eebba maaha oranin bal qadiyada ay u taagan yihiin bariyahan dhaqdhaqaaqa ay wadaan kacdoonka gobolka ka jira iyo wuxuu ku salaysay mudane hogaan soo dhawaad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga ha bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat qaasim adeer waan dhowahay marka hore awdal state movement ayaad hogamiye u tahay awdal state movement ujeedka loo aasaasay iyo waqtiga la aasaasay si kooban haddana ugu dulmarto horta awdal state wa urur soo jiray internet movement ku darin wa urur hoos soo jiray oo muddo soo dhisna aan marxalad aan soo maray laakiin qadiyadu hadii jeer waxay ku wajahan tahay awdal awdal state sidii looga saari lahaa gacanta SNM oo dhowr iyo soddon sano ku habsatay umadana aad mooday inay u diiday waxay noqon lahayd horumarka ay yeelan lahayd iyo aragtida ay lahayd ee ummada Soomaaliyeed kaga mid noqon lahayd in loo diiday taasaanu doonaynaa inaan ka saaro aan ku biiro aragtida ummada Soomaaliyeed weel u noqono qadiyada weyn ee qaranka ummada Soomaaliyeed iyo wad mooday inuu hadda meesha ka sii baxayo taasaanu doonaynaa inaan hawshiyadu ay noqoto waxaad carabka ku dhufatay SNM inaanu gacanteeda ka saaro SNM seen ognahay waxa ay jamhad xilligii dagaalamaysay dowladdii Soomaaliya ay dhisnayd kadibna u xubsiibatay maamulka Soomaaliland deegaanada aad hadda hoggaanka u tahay kaalin uu ceeb ay ku lahaayeen SNM haday tahay iyo maamulkan haddana u xubsiibatay labadooda SNM inkastoo ay hoggaan tahay magac Soomaaliyeed oo Somali National Movement oo ururadii bilaabay qadeedan waaqtay ummada Soomaaliyeed markay burburaysay kuwa badan ma ka soo baxay oo lug ku yeeshay burburka ummadda Soomaalida meeshii dooran ka dhacaanay SNM waxay ahayd group markaa qabiilaysan markiisa horeba oo runtii iyagu qadiyada jiritaanka qaranka Soomaalida markii horeba aan ogolayn buu markii dambe oo ay dhulka ay qabsadeen qabiil buu geeyso ma noqday markaa qabiil baa raba inuu xukumo ummadan oo dhul degan Soomaaliland runtii ummadana waxna la baxeen gobollo ay ahaayeen markii hore gobolladaas way ka mid ahaa gobollada kale ee ummada Soomaaliyeed markaa qaranku ka dhisnaa bay ka mid ahaayeen awdal gobolladaas ay mid ka mid ahayd laakiin hadda waxan ay maamulka ay ku sheegayaan iyo ay Hargeysa maamulka Hargeysa Soomaali diidka ah ba isku magacaabay inay xukumaan oo ay runtii afduubaan dhul badan oo ummada Soomaalidu markii horeba ay u qaybsanaa oo qabaa'id degay waxa kamid ahaa SSC khaato oo hadda ka fara baxday
oo dhulkeey la hadlo soo noqto shalata aanu soo maray oo soo aragnay waxa kamida awdal oo ilaa maantii ay SNM soo gashay dhulka diidana SNM marka ay soo galeysay dhulka ma ahayn ummad ku tala gashay in dhulka qoy lagu sheego dadka degan inay cadaalad ku maamusho inay ka qayb galiso maamul xitaa oo wax lagu yeesho iyaga oo isaysta markay soo gareen la yiraahdo dhulkaadii oo hal dego oo ummada hal kala badbaadiyo ee loo dhiibay maamulkeena waxay noqotay inay ugaarsadaan dadkii kale dhulka la degana oo ay ka mid ahay Sool iyo Saraag iyo Awdal taas way marka wax lagu kala duwayaa SNM wa magac Soomaali huwana laakiin qabiil laakiin qabiil ha okay waaga deegaanadaada haldoorka ka soo jeeda marka ay maamulka Soomaaliland ee aad ku tilmaantay Soomaali diidka marka ay la garnaqsanayaan waxay raadaan anaga dhisnay Soomaaliland gurigeega lagu aasaasay 39 anaga taaba galinay laanta iyo meed dhisantay madaxweynaan ka noqonay ku xigeen baan ka nahay wasiiraan ku leenahay maamulka Soomaaliland iyaga umana sheegtaa inay tacabkooda leeyihiin deegaanadaada muhaqiiqba inay SNM na tara iyo tayaba ku lahaayeen maamulka uu xubsibtiin ayuu ay dhiseen horta waxa qof iska yiraahdaa ama qof labaad yiraahdaa ma noqon karto wax ummad oo dhan saameyn kara qofku oranaya anaga dhisnay ama maamul ama sameynay siyaabo badan baad u eegi kartaa nin walaakaaya oo wada degtaan oo wada nooleedeen oo waalan markuu ku yimaado inaadna qori qaadato la dagaalanto iyo inaad tiraahdo horta la dejiyo oo ummadda la nabadgeliyo labadooda waa mid un anagu dadka markaa miyir qabaanu ahayn dadka markaa waxaanu yidhi warbulkaalay oo marka eegto guru reeraha labada dhinac markaad eegto dagaalaha lagu bilaabay nabadgelyo laguma soo gelin meesha xaggana waa laga bilaabay bariga galbeedkana waa laga bilaabay oo ilaa xeebaha laga galay xagga dusha laga galay oo ogtahay taariikhda inta qof la dilay dagaal baa socday isdilka iyo dhiiga dhacaya oo ujeedadiisa aanu fahamnay markaa odayaashii waqtiga joogay oo taariikhiyan hadii jeer markay wax jiraan odayaasha hadii jeer intaba goortida ayaa loo yeeri jiray xalil jiray waa loo dhanaa waxa la yiri aynu dejinna dadkan aynu nabadgelyo raadino Soomaali markaa meel walba ka gubanaysay meel walba waxba ka socday marka inta ay ku baxeen oo la isiri maaragtay aan yeelo waxay ahayd roorta bal aynu nabadgelyo oo ninba waxa la yiri in waxa la yiri rasaas baa kaga dhacday barida kaga dhacday hadhuuba la yiri war bal qabto war aan fariisto war tan horta iga saari buu ma garad bacnu wax weyn dadkan horta la dejiyo anaga u biir qabnay dhulka waa la nagu soo qaxay boorama waxa joogay waan tagaan ugu waqtiga boorama waxa joogay waxa la wixii hargeysa ka soo qaxay baa joogay qaxooti dhan baa iskuulladii qabsaday dhaqtaradii qabsaday lagu hayay ummadii baa meesha deganayd marka kuwaas xitaa lagu badbaadinayay hadii jeerna siyaasaddu oo ummaddu dhaqankeena ka mid ah waa in gees la hoos fariisto waa in la wada hadlo waa in badbaado laga shaqeeyo hadii jeerna nabadgelyada ummadda Soomaalidu inta badan ku wada nooshahay marka hadii aanu aasaasnay waqti baanu siinay in gacan baanu siinay in wanaag baan ka talinay laakiin taladankii loo dhigay markaa ee la yiri warbaahin ku qaboobo bay ku xiran tahay inuu fahmo taladan loo dhiibay in loo wada dhiibo ummadu la leedahay taas weey talada aad u dhiibteen iyo garabka aad siiseen aad sheegtay iyagu gooni u goosad bay wadeen aragtida gooni u goosad markaa miyaad ku raacsanaydeen oo dib baad iska bedesheen mise markaa horeba kuma raacsanayn aragtida marnaba maqli maysid nin iyo laba yiraahdo waan maqlay meel lagaga dhawaaqay waxaanu raacsanahay gooni goosad oo ummadda Soomaaliyeed baan ka go'aynaa meel lagu saxeexay ree awdal ay saxeexeen ma jirto iyaga ku dhawaaqa iyaga laftooda kii hore Cabdiraxmaan Tuur markii meesha laga qaaday ma gooni goosad ku dhawaaqay kuma dhawaaqay marka gooni goosad mar dambe waa fikir marka iyagu qabeen oo horeba u jiray baa dareen baa jiray oo mar horeba u dhacay oo mudaharaad waxa laga yaabaa inqilaab ay isku dayeen inay ku gooyaan kala gooyaan ummada Soomaaliyeed mar horeba marka wixii u qarsoonaa marka oo inay goostaan ah oo aysan iyaguba u dhanayn baa marka dambe laga dhigayaa wax loo dhanaa laakiin meel lagu saxeexo la yiri waanu goonay oo nin ree oday uu saxeexay la helmay waa hagaag dhaqdhaqaaqa aad hoggaanka u tahay baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka weydiiyo ama dhowr su'aalood ka weydiiyo muddo buu soo socday fikirkaasi
لكن مدة سنة يوما زاد أهدان خلدناين بذرموت كتا مدة سنة يوما زاد أهدرموت كتا هاي أود الستيت موفمنت حالة تاون كرا أو هل يلو يصدحوا إيدين قبصان ورد سنة دوا كيرتا واي سبتمبر باي هاي مركانو بلوني سنة كغودي هيسا انو مركانو بلوني داد بادونو وحا جيرا حدا كو جيرا ما اورور كو جيرا انو ولي كما من نكون اودري سيد هوراي ان وحو ها اون وح لا اسكو جيجيتو او لا اسكو هيو افكار او انيغا ودي انيغا ودي وحانو موقتي ماركا كل جروب يار او انو ان كو جيرو oo uun iska sama falka inta badan ka shaqeyn jiray amba iskuul la dhis amba waxyaabo qabo amba moogtay hadii jeer umada wixii u dana ka shaqeyn jiray baa wuxuu fiirsaday waxaan ir warnimay oo aan outer state waxay xabaarsantahay waa magac muhiim ah waa sharafti umada aan wayna runtii in haboon tahay in waxa loo igmaday ee magacu huwan yahay in ay qabato marka tafraar u qan jiray in aan isku keeno oo aniga kana madaxa kan kala madaxa kan kala madaxa inaan isku keeno baa aniga horta nagliyay oo aniga yar kala gashay mid kasto oo marka guriyada sheeganayay waa la fadhiisanay koob laba saddex afar shan waa wada hadalaa waxaan ina wareedhaa bal waxaad iskugu timaadaan fikir u gudbi kara ummada in wax loogu qabto wuxuu shakhsiyaad maaha waa qadiyad weyn qadiyad marka ku focus karo baa heelo adiga taa magaca la baxday amba magacan adigu sida magaca aad u ma lihid awdal state waa maxay waa state ki awdal qofna ma laha waxaad ku qabata adigu hadaa doonaysaa inaad madaxweyne ka noqoto hadhow yeelo ummadu ula tag ummadu marka ku doorato laakiin marka hore ummadu waxaad u jeedada waxaan u leeyahay maxay tahay ma aha magac aan bixiyay ma aha wax weeye waxa u jeedadu ay tahay oo taa aan ka hadlayo ah oo inay awdal iyadu ismaamusho dhaqaalaheega horumarkeeda masiirkeega iyadu yeelato taas way ujeedada loo abuuray taa hadaan gaarsiin karin taadaro magaca meel la fadhi wax baa dad badan baa markaa fikirkayga fahmay oo nagu soo biiray anaga oo noola yimi laba shay bay noola yimaadeen waan ku sheegay waxaan ku leeyahay awdal state hore ugu ma jirin laba shay bay noola yimaadeen labada shay nagu xusan maxay ahayd magacayna sidataan oo aan awdal state aan la bedelin awdal state aan la bedelin iyo calanka inaan isna la bedelin dadkan waxay ka yimaadeen rangan hadlaya ee saysa gruubiye kamid oo badan oo ka soo jabay weeyii labadaasina way diisteen waxba kama qabnaan way aanu calanka ma sidano magacna ma sidano maslaxad baan ka shaqeynaynaa tii markii la nala fahmay waxaan isku dayay markii aanu shir qabano within few months shir baan ku qabanay markii shirkii dhacay oo macuugaaskii joogay oo runtii lagu duceeyay oo halka ay toorada ka dhacay waxaan idhi okay maxaynu kaga duwanahay markaa man kan hore shirka u soconay maan idhi war okay magac iyo cala baa laynool yimid awalba wuu jiray maxay kaga duwanaanaynaa markaa haddii magacan iyo calankan halkan ula guuro kana wal u haystaa adna waad haysataa adna waan haystaa bay noqonaysaa movement baanu ku daray movement micnihiisu waa maxay waxbaad ku qabanaysaa you go somewhere we do something with this marka movement ka iyaga marka anaga waajib nagaga dhigay maalintii aanu sameeynay dad aan kamid ahay anagu iyo rakali inaan dhaqaaqno meesha marka target noo ahayd waxay ahayd Ethiopia oo aan lahayn bal halka ummadayadu maanta haday dagaal dhaco waa deganahay oo Ethiopia dhaqanka iyaga iyo ogaasiyada iyo dadkayga baa degan wagaa marka haday wax dhacaan meeshii aanu maareeyay ilkaha ku qaadanayeen ummadayada ee la gali lahayn waa inaan u sii xaasilina taas aanu baxnay taas aanu ku jiray taas aanu dabcaynay marka inaan heshiis la galo oo niraahno war waxa kan ummada dhulka degan way u baahan tahay waxa jiro kale oo ogaanay oo runtii dad soo jeedaanahay oo sanadaha ka horba waxbaan la soconay qoraalaan sameynaynay oo awdal sidii wax loogu xurin lahaa aan sameynaynay anagu awdal state movement meesha aad ku jirto haddana gruubka iyagani sida awdal wax loogu qaban lahaa baan ka hadlay sida gudaha xitaa in Ethiopia dadka ku nool wax loogu qaban lahaa ayaanu ka dhiseen xisbi baanu ka dhiseen xitaa halka waxaan anaga istusaalayna markaa in dadka iyagu hadday maanta dhibaato timaado meeshii ay kula yaaci lahaayeen u sii xaasilino taasi aan Ethiopia u tagnay
هاوش أسانو كجيري محايدين كقبصوين وحبا كما قبصوين أورنتي وحان سو دوين وان كهلي نمدقلو وان كهلي عربلا لازيس وان كهلي واي انترس بالهاين انترس ووحوها بدا وحا لومرا شرعية أدون كان لومرا international law of sea by jira kaas waraaqaha in yaala maanta aniga qorin jiray magarad waa ku qoran yihiin qawaaniintaas ay noo isla mareena dawladda federaalka Soomaaliduna iyada ka masuul noqonaysa umada meesha deganina iyada qadiyada hadal iyo wax ku leh heshiiska marka la gaaro wixii la wada qabsanayo ama Ethiopia degan noqoto ama ka awdal degan noqoto ama ka meel kale degan noqoto wuxuu noqonayaa wax xalaal ah anagu doodayadu taas ahay isku ma jirto ee Ethiopia dadku hadii jeeray imka waxa lagu qasaa xabashi xabashi Ethiopia way kala duuntay maalin ba marxalad de maraysa nimanka maanta xukuma waa Oromo anaga diilka iyo sheekada iyo qoraalada iyo aan la galeynay waraga Oromo ah interest kugu waa ka duwan tahay kii ka horreeyay waa ka duwan tahay marka iyagu ku dhawdo way soo dhaweeyeen in wax la wada qabsado marka waxa idin ka qabsomay inaad u tahay taasaan marka dhinaan dhirin oo taas bay ahayd marka meel ma gaarin laakiin taas baan noo qabsoontay badal carabka ku dhufatay badal carabka ku dhufatay inay interestigoodu yahay qadiyada badda Soomaaliya oo dhan ba ka hadashay dawladda dhaxaasi waxaan uga hadashay idinka ka awdal state movement ahaan maxaa idin ka meel yaala hadii heshiiska MOU ga moose iyo dawladda Ethiopia ay wada galeen ay isku dayaan inay ka dhabeeyaan maxay idin ka meel yaalay horta haday taasi dhabowdo de Soomaali baan jirin waayo waxaan leeyahay wax weey maalintii inaan bixiyo hadalka ku dhaqa ku dhawaaqay anigu cali ahaan baqdin iga haysay ama dareen jiray oo oranayay maadaama ay muddo dheer ummada Soomaalidu kala maqnayd maadaama ummada aanu fiirsaday oo anu in badantii aan laga soo bilaabo 1990 ilaa waqtiga dhulka markii dagaaladu dhaceen wuxuun baan ka hadlayay wuxuun baan ka qoriyay qadiyad ninka soo horjeedana in awdal ay marnaba noqoto meel SNM xukunto qofka soo horjeedana aan Soomaalida badankeegan waxaan arkaynaa walba inay mushkilad meel ku haysato aan waxa ii muuqday oo hadii jirsi yar yaraanayay cid ka hadasha nationalism iyo qadiyad qaran cid ka hadasha oo nin walba wuxuu runtii aad moodaa inuu iridda u soo xidhi qabiil iyo gobol iyo wax marka godka inaan ku dhacno baan hadii jir ka digi jiray marka waxaa taasi abuurtay oo lahaa warniyaho Soomaalinimada ama dhimatay laakiin maalintii MU gaas uu ku dhawaaqay waxaa soo noolaaday Soomaalinimada kuma u xisaabtamin marka haddii taasi maanta dhabowdo Soomaalinimada dhimatay xaggeega xaggeega ma garatay haddii ummada iyaduna waa u diyaar meel kasta oo maaragtay laga ummada Soomaali joogtana waa ogtahay qadiyada madab kuna taariikhda markaad raacdo gobolkaas lagu yiraahdo awdal dhulka awdal la yiraahdo qarniyaha ka soo wareegay la difaaci jiray magacyaha yaala kow ugu dambeeyay axmed guray baa ka mid ahaa waxa la difaacayay waxa ahayd mar walba ahayd inagu ma fahamno isticmaarku wuxuu dabada ka riixiyay christianity ba diin baa la isku yaalay dhulkan diin baa lagu qabsanayay taas aan hor joognay anoo hadii jeer taariikhdaas aan hayna taas aan yar runtii aan ku fadhina taas aan difaacaysa marka ka harimayna taa taa awoodu ka tageen meel kasta aan oo nin oo reer awdal ah joogo ummada Soomaaliyeed aan ka sugana wax weey difaacigaan galayna adduun ma santay bad intaas aan kugu dhaafaya awdal state movement adaa hoggaamiya inta aad sheegtay sanadka muddada ku simana calankeeda iyo askaataanteeda iyo qadiyadeedu waxay si fiican uga dhisnayd arrimaha dibadda intaan kala socdo shirar baad qabanayseen dowladda daris iyo kuwa kale xiriir baad la sameynayseen Soomaalida kale xiriir la sameynayseen laakiin weli calankeena iyo shirarkeena iyo dhaqdhaqaaqiina gobolka awdal kama muuqdo goormuu gudaha awdal u daadagaya dhaqdhaqaaqiina waa fikr
فكرتنا مرحلة دمران عدة قادنا يس فكر كأم بفهم يس أنا جنريشن قاد أنا خارخود إن هذا أي كده وانت هاي وغريسة أي كده وانت هاي سنة كهر سدوها إني ما أنت أودل كده وانت مظهر هذا كده درين بقو حياة كده على خليفة حلقة هيا درين وقت يجي شوكة إذا ما هو اسمه هو تاي كرتو أنا وإيه مقطع opportunities badan baa abuuran siyaabo badan oo ugu jira dareenada ummada yar waa maala oo waan dhageysana rajo weyn baa jirta waqti ay runtii qarxi doonto sida halkaan ay uga qarxay noo qarxi doonto ilaah baa og laakiin maanta waa ka niyad fiicanahay maalintii aan ururka aasaasayni san ummada yada u arki waayo kii maalinta dhashay 32 years ago 33 years ago kii dhashay baa awo ya aba amaanta كي وقت جاي رابع وو تاريخ ذو أركتنا أمد يعني وين بسلاط وحي الأورنجيري وحبان كله أنا هاي وحبان لا يديها يا أنا هذا وين بس كسوي يا رأي تو ما أنت إلهي وحان وهم هن نقيا هل كمان أنتوا أنجوا والله سعند وحان وهم هن نقيا إن أسسي خاتمه أي لب حذي جيسين ويا لتي أي أمد يديدين على بحري ويا أنا قلايس وين way naga qaaday maanta waxa noo furan opportunities badan baa noo furan way sahlan tahay inaan runtii ka horaynaa marka waa ku rajaynahay and waana ku jira calanka yen ugu yeela the same way calanka blue uu yeelay guriyaha buu calanka yegun yeelay dhalinyartu maanta way xidhaan banaankaas laga soo qabtaa buuraha iyo calanka iska sita baa jeelalka ku galay jeelal bay ku jira marka calanku wuu jira wuu galay een fikirkana umada uu ku duxay een waqtigeedana wada suuysa siyaasiinta gobolka ka soo jeeda qaar badan waxay u ololeynayaan xisaabta maamulka Soomaaliland bay u kala ololeynayaan sidaan ka warheyno deegaankina qayb ka mid ah olola ka jira doorashada maamulka Soomaaliland la isu diyaarinayo idinka qudhiinana waxa la idinku xantaa xalay fulu xanti samamooyey Soomaalida qaar ba waxay raahdaan awdal state movement iyaga qudhoodo armay jaran jaran ka dhiganayaan siyaasada Soomaaliland ay ku gaaraan aragtida maxad ka oran lahayd hoggaamiye aragtidaas waa kula qabay inay jirto waay to aniga ii qolan samaa waay een tuhunku meesho ka imanayaan waan garan karaa waay ummadu hadda qofka sidoo ku aaminta horta waa adag tahay qofka intuu reer hebelkii dhaaf iyo in hebel hoos noqday كأنيك إلى دشي نادر كلام هذا إيه أهم سنة هذا ما أنت تقو أود الوحولية وما كرسي قال أصعتها ما قالت مركا أنا قا دتك هذا أنو أود الستين موفمنت كوه جامين إنه أبد دير نوجيرا كوه نوجيرا إله بقى وحنا وكران ودين كاستماع أنو ما حكمه لكن دتك ما أنت أنه كوه جامين إنه إمتى بعداني aragtidaas way ka fudud aragtidaa way ka duwan tahay waa hagaag way waxaan kugu raacinayaa kuwa ku dhagan qadiyada ugu ma dhagana as ideology ugu ma dhagana waxa way waa hunguri qadii mishaarka laga jaro waa nin banaan taagan marka waxaan ogahay inayna fogeyn maalinta awda lagu dhawaaqo ee halkan ba si khaatumo rag baa la yaqaaniga ku jiray garaysa oo ku noolaa oo ciidama haystay marka waa wax jira waa human character way xantaas waa wax jira leh way jirtaa waa soo dhacda waa dhagahayga waa soo dhacda aan Cali Ibrahim Bahar waa hoggaamiyaha maanta hoggaaminaya awdal state movement kaba soo qaad hadii maamulka Soomaaliland horjoogayaashiisu منصب في عن يحل في عن يسامي قيبس في عن أي كسية أدي قبل كار ده ده غير ممكن تنزل إسا ما يا حسوا قد يدي ده ما واي أنا سامي قيبس وحن أجا ورت ميت كون ما قانو كنت أنا كوشي جيا ولا يا نو مسوي هنا تلفون كم قبل وعرف لي تلفون كم قبل سياسي هالك أشوا ما هو ولي ما هو عين إسمه ما سوى عين أو هرت تحسوا هالك واي ما قالته سامي قيب سمر كأنه قطو دورار كوارير بلادن أو دعامة بقولي هاي سياسي بقولي هاي
مدة هذا واحد كسوري كلمة ده ساميجو أو ده كدرين كاسي إنتو كعيدان لي يري مركع عادي باي كرتي أو يدو وروح يجي برهمنا أو أضياش يدلينيتي أو ورقة لقرية أنا كنت أجعان كل هاي ورقة قرية الكوغا أو ميلول بجارسيني أو لهور دقي مدح تويدي وقت جاي كرتي أو منا لا لا صونا قرية أو تي كنت لهور دقي أو وحبل لقى قبل ماي مركع كلمة دو معنيه بكله ما يهدى وسامي وحي قاعد ورم بيجو ما في الله نبقى وحو تجي مر هوري مدو هوري هيد دور مو مالي تجيو وحالي سامي قايم سي يسو كراسي يو حيرو هيدا وانين مركا يسو امسن ان اس ان ام انا تي سمانا وحا اجيدا بويري كراسي انكو فردينا اجيدا وهذا مكراسي خلاص ما ذكر ولا يعني ويس السيء ومرنا وإنا نقول سيدا كعين مرك فكر كان ساين توب بس لعذي هذا رأي الله كقوستين دنيير تصوص وتشيل كان هذا تشيلانا كرسي به يا ويب وعين وحو كر هذه وحسارك يا مانت دنيير تهل كم شوكته يا كفر أحسن وح كده أنت أنت ساكتين دي جيبا ولي بالقيال هذا نفر حدا تصيان وقيم يعني وحي فهم سيهين وحنا كجد بين وحه صوص على كوين تابا ومضي يضرب من أين قال سيد موقتا سياسيين بدن ودقان كنا كسر شدة يا أول الله يس أحزاب تمام ملك الصومال الآن تعسنا حكينا ساك على قريب سنة جديه هنا إذن كا أود السيد موفنت أهان إسكود ضيدين إن هذا مدايسان اللي تك سياسية سنة قلنا هي أحزابات فرنسيين دوان دقان كنا لقلا يهبا الفري إن أركتهم مدرسان وسياسي وسكولين صلاة سكوحلة أرينا ما يسكون ذي ها واي ورت الدتك وادنا النقان وما حدد عرق كسودات أم بهوريها وجوه أم بهدا ينو هسوق على سياسة وادنا النقان نقام ده نين هدا ديدن إن يعني هدو دوني قف إنه فهم إنه أمدي سكوسه نقدر يروح روحنا إننا جابوا ولا يحل كان بين قصة ما ينكر رأى فكر كييجو واقع هدو جابوا واحد كان نقو أو حل كان إنت هدو أمدي هذا اللي جوني سي حل كم قو كبعدن كرجع هذا ما أنت مش جوا إن ييجو اللي فيه هو كقوستين by the way وادد intellectuals or talent يا مش جوا نقانو individuals نقانو إسكول الله قال يبقى جوا ما قالت هذا واحد مدينة كقوستين كلسوني ده ودي يوتي ومدو ده وحكة جهلية كقوستين وحركة هو يوين وركالة يعني نجا مش حركة إن سينا ينالي to the extent أي المركالة يراها دو إن أي ومدو ده هم تدرين كوجا ركبة كوسون نقطة ويلي واحد ومدو إذا لا درين هاي شقدي بالله قاعدة ومدو ده مركي دحتجين كرب على قاعدة وده هو example وحبات كنا قن كرتا ومدو هذا ما فهمتي لكن هذا بدن كيسو هو individual interest ما دافسنا أنا كمر كواحد ناقر شيء سا ورمش هو مقيا هو مقرادة ده بقول إسكا إسكا أحب إدي أن قاعد كريني رجع قربا هلا أو رنتيا وده هذا لي أو سوى يا opportunity يعني إن أنا وقده ده وحسا ماينه أو مر كا واحد سهل إسا إن سوونا وكسوبير ويبدينه تحسنا وكشقيننا، مركا كل قضيت إن أرلهن يو سياسة دن لجعل يو وحني، ها هوس هذا وحوج على عجا، دون قات ويسكتيره، أنا يو وحن أبا إني سنفوجين، لما كاسي، إني كسي دجن هذا ما نفع أو ذلك قرحته، كوا أجوه ري، ده مش دجن يعني ما جرانيه، كوا أجوه ري يسون نقدر، إلهي بابا أمد أود مدافع. أنا أقول لك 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 أنا